iyadoo iska kaashanayaan hirgelinta hay'adda FAO iyo hay'adda u qaabilsan dhanka horumarka dalka Talyaaniga. Waxaana warbaahinta xog ka siiyay heshiiska danjiraha dalka Talyaaniga ee Soomaaliya Carlo Campanelli. Waxaanu yidhi, waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu kor u qaado bulshada deegaanka ayna ka maysnaadaan masiibooyin kala duwan ee soo mara dalka, si loo dardargeliyo shaqo helayaasha dhinaca kale horumarinta beeraha iyo waraabka. Wasiir dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdullaahi Xaamud ayaa isna u bogaadiyay taageerada ay la garab istaagan tahay dowladda Talyaaniga, dowladda Soomaaliya. Saxiixan aan u maleynayo inay tahay mid ay Soomaaliya aad ugu baahneyd. Dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyay. Weliba marka la yiraahdo dhinaca beeraha ay gacan naga siin jireen, weligoodaba ay beerana ku lahaan jireen, baumaad celinaynaa. Wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa isna madashaas ka hadlay. Waxaanu sheegay muhiimadda uu leedahay heshiiska dalka Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maantaagan ku saxeexayno heshiis aada muhiim u ah oo dhex maraya dowladda Talyaaniga oo ay wakiil u tahay safaaradda iyo hay-adda Italia Cooperation iyo hay-adda FAO oo ah farsamo ahaan fulinaysa mashruuca, iyo wasaaradda beeraha oo ah jihada mas-uulka ka ah. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Talyaaniga deeqdan muhiimka ah oo ay ku bixinayso horumarinta beeraha Soomaaliya. Mashruucan waa mashruuc aada muhiim ah, waxaa ku jira dib u habeynta iyo dib u dhiska xaruntii wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ee ku taalay Muqdisho. Waxaa ku jira xagga waraabka, farsamooyinka waraabka si loo horumarin lahaa. Waxaa ku jira in mushkiladan ka taagan wabiyada sidii guddi technical ah oo dowladdu magacowday loogu sameyn lahaa facilitation. Waxaa ku jira kabaasiga wasaaradda si loo dhisi lahaa, iyo beeraleyda si looga caawin lahaa inay isticmaalaan waraab oo haboon oo la socon kara isbedelka cimilada. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Televishanka Caalamiga Batacs.